Abeenimada xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu furay qayb cusub oo lagu soo kordhiyay hotel Kirby Alawl ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hotelkaasi iyo macaamiisha kala duwan ee ku xiran hotelkani. Intay munaasabadan socotay waxaa laga jeediyay hadalo kala duwan, iyagoo mas'uuliyiinta hotelkani tilmaamay inay wax ka beddel ballaaran ku sameeyeen adeegyada kala duwan ee bulshada u qabta hotelkani. Waa kan mid ka mid ah mas'uuliyiintaas oo faahfaahinaya waxyaabaha cusub ee ay soo kordhiyeen. Restaurantii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu ka faa'iideysanaya xafladdan munaasabadda ciid ee qaaliga ah, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oo ugu baaqayaa macaamiisha ku xidhan Rabiic Al-Awwal Restaurantii oo ka kooban caasimadda Hargeysa iyo caalamka intiisa kaleba inaannu idiin samaynay dib habeyn aad iyo aad u heer sareysa. Hoteelkan oo marka horeba nooga barateen nadaafad iyo quality iyo dhadhan iyo service aad iyo aad u sareeya, sanadkana waxaanu idinku bushaareynaa inaannu idiin laba laabnay haddii ay service tahay, haddii ay nadaafad tahay, haddii ay dhadhan tahay, oo aad ku qanci doontaan service aad iyo qiimo idin macquula oo idin raalli geliya ayaanu idiin diyaarinay. Waxaanu idin leenahay nagala soo qayb gala munaasabadda ciidda ku soo dhawaada Rabiic Al-Awwal Restaurant oo dhammaantiid shaqaalihii diyaar idinku yihiin, istaanbu ay idiin yihiin inay idin raalli geliyaan, oo horena uga barateen adeeg hufan, shaqaale jajaban, qiimo macquula iyo nadaafad, ku soo dhawaadaan idin leh. Dankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan hoteelkani Rabiic Al-Awwal, iyagoo tilmaamay in adeegyada kala duwan ee wax ka beddelka lagu sameeyey ay si ballaadhan u soo dhaweynayaan. Hoteelkani yahay mid kaafiyey waxyaabaha kala duwan iyo cuntooyinka ay u soo doontaan. Iyagoo ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen, dareemaysaa inaad cunto inay tahay tayo ama maastaantiisa waxa weeyaan sirtu dhadhanku waa hoteelka Rabiic Al-Awwal. Anoo ka mid ah macaamiishiisa, waxaan mar walba jecelahay inaan joogo. Hoteel xafadeed maaha, waa hoteel caalami ah oo international u Hargeysa dhan u soo casiya qadar quraadka taba. Hoteel xafadeed waa hoteel ka weyn, waa hoteel wax looga barto. Boqolkiiba boqol waxaan sheegayna ummaddu inay xidhiidhka hoteelka macaamiilkiisu, anaguna hoteelkii macaamiilkiisa habaan u lahay. Qurxintiisa, dhalaalintiisa, wadigaara waa caafimaadka aga saada. Adeegyada kala duwan ee lagu soo kordhiyay hotel Rabiic Al-Awwal ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmo kooban ee naga xigaan munaasabadda ciid il-fitrida. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.